markan waxa aynu eegaynaa falanqayn ku saabsan xiriirkii dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo la tilmaamayo in madmadow uu soo kala dhexgalay kadib markii Soomaaliya ay ka biyadiiday ama ay dhaliishay qaabka ay Jabuuti u wajahday arrinta ku saabsan guddi loo xilsaaray in ay soo xaqiiqo raadiyaan xadka Soomaaliya iyo Kenya oo beriyihii lasoo dhaafay muran uu ka taagnaa ciidamo halkaasi ku sugan. Arrintaas haddaba maxay keeni kartaa? Sababtuse maxay tahay in labada dhinac oo la ogaa in walaalnimadii iyo xiriirkii diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeyay soo jireenka ahaa in hadda uu u muuqdo mid soo xumaanaya? Waxaa studiyaha igula sugan Professor Muxyiddiin Cali Yuusuf oo aanu arrintan wax ka weydiineynaa. Professor, soo dhowow. Marka hore waxaanu rabnaa in aan ogaano bal sababta maxay tahay? Waa mahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa adiga iyo bahda dhan goobta TV ummadda Soomaaliyeedku. Horta shirkan walaaltan shirkii dhacay December 20-keediiba waxaa lagu go'aansaday maadaama Soomaaliya ay soo jeedisay oo ay ku eedaysay Kiya inay ku hayso faragelin, balas waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo guddi xaqiiqraadin ah. Guddigii xaqiiqraadinta ahaa way soo baxeen, way yimaadeen Soomaaliya, Kiyana way tageen, waxaana saareen go'aankii ah. Go'aanka marka dowladda Soomaali baa jirtay sababtoo ah waxaa arrinta ahayd Kiya waxaa lagu eedeeyey faragelin inay ku hayso Soomaaliya. Marka runta la hadlana Soomaaliya Kiya faragelin ma ku haysaa, marka laga eego dhinacyo badan. Laakiin waxaa meesha soo baxday guddigii xaqiiqraadintu waxay dhaheen waxaan soo aragna lama hayo, wax cadayna ma jirto. Okay, maxaa sababay? Guddigu waxaa hogaaminayay ama u badnaayeen dad Jabuuti ahay. In Jabuuti dadkii ka socday ee waliba hoggaanka hayay, inkasta magaca igad ay ahaayeen, laakiin dowladda Jabuuti oo waliba madaxweyne Ismaaciil Wargeele soo diray, in go'aanka ka soo baxay oo ay soo saareen uu ku noqdo dhabarjab ku noqdo ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, maxaa sababay? Taas way su-aasha. Okay, waxaan dib ugu noqonaa marka maxaa keeni kara in ay guddigaas u noqdaan guddi soo saara go'aan favor u ah, yacni raalli gelinaya Kiya isla markaas aan raalli gelinaya Soomaaliya? Waxaan umaleynayaa dhowr qodob baan anigu umaleynayaa inay sabab ahayd. Marka koowaad, Soomaaliya iyo Jabuuti ka shakeymayna taarikhooda, laba wadan oo isku wadan ahaa, isku dad ahaa, isku dhaqan ahaa weeye, wax walba wadaagay baa ahayd. Laakiin waxaa jirtay madaxweyne Farmaajo wuxuu heshiis la galay Ethiopia iyo Eritrea, waxaa la sameeyey barnaamij la yiraahdo barnaamijka ama isbahaysiga ama isdhexgalka geeska Afrika. Barnaamijkaas Jabuuti kuma jirin. Marka Jabuuti wareegii Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, saddex wadan oo deriska la ahayd, saddexda waxay samaysteen isdhexgal iyo barnaamij samaysteen, idin kuma jira kuma. Midda labaad, Jabuuti ma ay filanayn dowlad Soomaaliyeed baa inta calaqaad la samaysata Eritrea oo heshiis la gasha oo isdhexgal kula heshiisa aan ka hadlin ama aan xalinin dhibaatadii ka dhexaysay Jabuuti iyo Eritrea, sababtoo ah Jabuuti dhul baa laga haystaa, maxaabiisna waa laga haystaa, waana la soo weeraray oo waa laga gardaraa. Taa marka Soomaalida ay samaysay ama madaxweynaha Soomaaliya sameeyey, siyaasad ahaan waxay ku ahayd arrin fajac ah oo ay qaadan waayeen reer Jabuuti. Arrintaas waxay ahayd arrin ay kulliyood meel u talba ahayd, waxay ahayd xarash ay u hayaan Soomaalida, u hayaan baahayd. Arrintaas waa mid waxaa dhici karta taas inay sababtay in Jabuuti ay dhahay maanta idinku ka argoosta mar haddii waxa tan lagu sameeyey iguna tan u sameeyey, waa tig fartag wey. Arrinta labaad, meeshaan ka soo bixi karta waxa weeye, dowladda Jabuuti iyo dowladda Kiya waxay iska hor yimaadeen xubintii markii la xulanayay UN-ta, maadaama wadamadan degaankooda dega hal xubin lagala soo baxayay, waxaa ku tartamay Jabuuti, waxaa ku tartamay iyo Kiya, xoogaa marka khilaafaa jiray isfaham la'aa. Maadaama Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kiya ay calaaqaad samayseen, Jabuuti waxay u aragtay iyaduna inay u baahan tahay inay samaysato calaaqaad wadamada gobolka ah,
marka inay iyadu siyaasad ahaan ugu talagashay inay ku soo jiidato albaabo cusubna u furto diblomaasiyadda iyo calaaqaadka iyo xiriirka cusub ee Kenya oo halkaa ay ka faa'iidaysanaysay iduna waa dhici kartaa waayo mar haddii Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea israaceen iyaduna inay samaysato calaaqaad cusub oo mudan gobolkaas inta maarata cilla tagnaan lahayd taas waa dhici kartaa arrin saddexaad waxa weeye waxaa dhici karta in ay Soomaalidu siyaasad ahaan ay gaabisay sababto maxay markii shirka lagu heshiiyey in la sameynayo guddi waxaa loo baahnaa Soomaalidu inay adeegsato wax walba ay adeegsan karto si guddiga lasoo xulayo ay talo ugu leedahay ay dad ugu leedahay si hadhow go-aanka soo baxaya uu noqon go-aan idaanfacaya waxaa dhici kartaa in Kenya ay diblomaasiyadda isticmaashay inay calaaqaad isticmaashay xiriirkeeda saaxiibadeed inay dhaqaale isticmaashay inay isticmaashay sirdoonkeeda mukhaabaraad isticmaashay si Jabuuti guddiga la xulayo waa guddi ay talo ku leedahay markii dambena ay sidii gacanta ku haysay ilaa uu soo baxo go-aan iyada qarcinayo way mootay markii wax la soo baxaan waa inaad taqaanaa aniga maxaa dani ugu jira si danteeda aan u gaaro maxaa sameynaya tallaabada laga baahan maxay yihiin waxaa laga yaabaa inay dhaqaale isticmaaliyeen inay isticmaaliyeen sirdoonkooda in saaxiibo ay isticmaaliyeen in safaaradooda ay shaqaynaysay si dalka loo soo saarayo maarata guddiga lagu darayo ay u noqdaan dad guddi barka maalinkiya maarata la shaqeeya marka tallaabooyinkaas tirada badan oo la qaaday o dhan waxay sabab u noqon karaan in guddigii uu soo saaro natiijo aan qancin Soomaaliya taas waxaa moodaa inay tahay khaladaadka ay Soomaalidu gashay sababtoo ah markaas dadka Soomaaliya ee reer Jabuutiga ay Soomaaliya la jiraan masalan baada safiirka Jabuuti fadhiya muxuu xamar fadhiya ninkan aadan brelo waa nin Soomaali aad ula shaqeynayo Soomaali ku dhex jiray buu ahaa guddigii uu ku jiray marka waxaa moodaa in Soomaalidu gaabisaan mooda waxaan rabnaa arrinta maadaama ay salka ku haysay isbahaysigii saddexda waddan ee Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya ay samaysteen inay xoogaa ka biyadiiday ama ay durugsatay Jabuuti Soomaaliya xaq ma u lahayd inay isbahaysi samaysan karto oo danaheeda ay ka dhex arki karto iyada oo aan u turaynin cid kale danaheeda iyadoona aan u turaynin iyadoo aan u daba taagnaanaynin Jabuuti danaheeda aan u daba taagnaanin iyadoo danaheeda ilaashanaysa isbahaysi ma samaysan karti ururin ku biiri karti horta Soomaalidu waa wadan xoroobay wadankuna wuxuu xor u yahay meel alla meeshii isaga maslaxaddiisa u arka inuu galo laakiin maslaxadda Soomaaliya ee gobolka kan Jabuuti kama maarmaan Soomaalida iyo Jabuuti ma kala maarmaan mar walba isku daweeya isku doobay saaran yihiin waxaa loo baahnaa iyada oo T Eritrea iyo T Ethiopia wada inay abuurto inuu heshiis ka dhex abuurto labada wadan si Jabuutina xulafada loogu daro laakiin haddaa Jabuuti ka tagtid berika maalin hadhow siyaasadda aad walga tagaya sida hadda dhacdo karto mid waxaa jirta laakiin markasta tabartaada ama taagtaada ayaa keeni karta waxa aad qabanaysid inta ay la ekaanayaan ayay ku xiran tahay Soomaaliya dowlad oo maxaa la yiraahdaa hadda soo koraysa oo iyada adduunka u baahan oo iyada in la heshiisiyo u baahan heer awooddaas ma lahayd in ay maxaa la yiraahdaa laba wadan inay ka gorgortanto tusaale ahaan inay xubin ka noqoto isbahaysiga inay ku xirto in Jabuuti lala heshiiyo ama qodobo loo tanaasulo awooddaas ma lahayd siyaasadda Soomaaliya ama gudaha ama dibadda ahaato keeba u muhiimsan Eritrea iyo Jabuuti hadba xaaladda taagan ay ku xiran markaas Jabuuti u muhiimsan ayaa keeda wada ka fadhiya oo aan soo ku jira in Soomaaliya ay dowladdeedii dib u soo ceshato shirka carta sabab ah ee Jabuuti ka shaqeysay dadka Soomaaliya Jabuuti dadka Soomaaliya ma abaalno waa abaal xaaladda markaas la taagan yahayna waa xaalad markaas la taagan oo dantaada laga fiirsanayo maxay Soomaaliya soo kordhinaysa Eritrea waxa laga yaabaa in laga fiiriyo Ethiopia oo galaangal xoogan Soomaali ku leh oo maxaa la yiraahdaa madaxweynaha hadda la leeyahay Ethiopia saaxiib la yahay in arinta halkaas ay ku xiran tahay oo rabitaanka Ethiopiana ay tahayna waa suurtagal laakiin hadii danaha la fiirinayo Soomaaliya soo markasta xaq u malaha inay danteeda ilaashato Soomaaliya oo dhan xor madax banaan weeye danteeda waa galaysa laakiin danta laftigiisa Soomaaliya baan Jabuuti ka maarmi karin marka geeska afka laga hadlayo sababtoo ah loo wadan marka laisbisbardhigo Eritrea waa wadan adduunka go-aan weeya waa wadan embarga saaran tahay yacni fiiri waxyaalaha ay Jabuuti kaxna wax ka mid ahaa dowladda Soomaalidu waxay adduunka codsatay in cunqabadeed hubka saaran laga qaado Eritrea haddii hub la siiyo oo ay soo xoogaysato yay cadow ku tahay weye waa Jabuuti Soomaali Jabuuti marka annaga ma u baahnay Jabuuti in Eritrea lagu soo qaato waa maya waayo Jabuuti waxay isku haleynaysay haddii dagaal dhaco cidda difaacaysa ama taageeraysa waa Soomaaliya marka waxay ahayd Soomaalidu inay ka shaqeeyaan labada wadan in la isfahamsiiyo si khilaaf kale sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya ee geeska Afrika
مرة وكسر وبهانتي جيبوتي واي حد مرك حالة دان إن سوماليا لجهي ليو أو أيده الأوجي هي إن كينيا أي فرجلينكو هاي سو أمي سوام بها كتر سنة دان عيدا مدريد لكن سكال السياسة دهان فرجلين وجهيسة أمني أهان فرجلين وجهيسة إن جيبوتي أي عرس درتيس وسامي سو شعب كان محلي رادا مستقبل كيسو كنو قناع بأنكا يتلعب هذا أي قادة لفتر كده وحلاج مدوية ما هي سيد أي سمي جيبوتي سيد لا أقول هذا سوام المحرمطها إنه الحروية سياسة الصومالي هذا ما دام إذا عند الوشرين واحد فرسان سام مال هذا سياسة الدروشر فرسان سام وكو مثل بعد ما دام الشل الصومالي ده يعني كيف لنا نن أي مها أي برامج كورة كورة قاعدين يجي نسي أن لو فلنا بكرة كورة قاعدين مركز مركز السياسة دو دو أدنيس وياه وين وحربنا مركز محاد الوجه ده سجل محاد اللعبضة عن كذا لانكره مركز وحام سو السعودي وأنا أرجعنا يمشي هذا إتاجين هين بريم حاكت لانكره أو شيء إن علاقات الصومالية وحماه يجيبوتي أنا أنا دنو موجتو إن عن كي نسكحون هاي تبوتو نسكحون هاي. يتبى أنا هذا يتبى أرتو هذا سيبر بريو سكوا سكوا دوره دي مارتين مرح مرئية. لكن أنا مركز محب بهنا ودمت درس كأن علاقات فعلنا هاي. وأنت أنا الدبولي كرنا إن أنا الدوانو. تاسوا مدوية. وحكى صباح إن دبل أقول نقولي هذا ور أنا خدنا هاي الصومالي تبوتي. سيما إنه علاقات كنا مرة بقول عليه كرنا. سيما قلت كرنا إنه خلافنا نهي ما ذو. ودبل وضح الله. وخلك يدعي لصحه لو ما كان ييته مرك حد ان وحاس ان لصحه ان تلابه قادو ييته دوله الصوماليه رواه ان تلابه قادو نوعين هون كرتا مرك ما ان ان سكل هذا شو يتري هذا واقل دن رال هذا ما لهدهي مره ديلو فرسو لو هالو وما ما كان خصو بحيا قلت ان لو هالو قلت ان لو فروم الباب كي وهذا الك ميسك الفريستو خلاص كلا ان لترتو سؤال أي شيء دبنا لوجه الله محار أبهانه مستقبلك سوى شقي كرنا سوتو الله درك ما بكرنا ما وين مركا سومالي للجوجو دولة سومالي إسقطان أما إن وحون سومالي ذا لوجو دليله وح عن مركي بكول ولنا وحواي دولة ذا سوحة إنه قصة ما يكرهن لبا أرين متكود إن هدي إن عاونا ين عاونات دي الأخالة أما ملتري أي نجع شدان أما إني نسافر الجليان جبوتي محان وقعب سنكرنا هدي وح هذا عن كذا لأن حلك أها دق دق وكو إيمان وايو وح عن كبقينه كصومالي أهان وجبوتي حق هذا عن كبقينه محاوا ورت جبوتي صومالي من وح من عدو كنا عدو نكون هان لكن وح إيمان إست سياسة الدولة هذه شرتي صومالية هي سياسة الدولة هذه شرتي جبوتي إني خلاف كده فهم وياه يو لكن هذا دور إيمان إست جوره صومالية توشان بكي كبحلو ودماتو حاليا وين حكم عثمي ماذا وقال عثمي ماذا حاليا بكي انسى دبلوها بيو مره مكلا مارمي الله وطن واسكو بهيهن وحنا خصبا ان تو فرسان ان دهان سيدهبا انه مستقبل كسياسه الجيسك افريقيا سياسه الدوكا ما اوش غيرنا لكن مره مكلا مارمي مركا وحمود هدر dowladda Soomaalidu inay mashquul ku tahay doorashada iyo barnaamijyada dhexdooda khilaaf dhexdooda ah inay mashquul ku yihiin laakiin arintan waxa xal ma tala sabeen kara laga yaab hata kiya talabteen in maartii isbeddel ku dhaco hadii hoggaan cusub yimaado in hoggaanka cusub uu calaqaad cusub u sameeyo Djibouti iyo Kenya oo heel boor khilaafka mise loo fariisto laga yeeshiyo way Soomaaliya iyo Kenya waxay u baahan yihiin oo fariistan inay xaliyaan khilaafkooda waxa ay Kenya wadoonaysana يوحي سؤال دوريان إن لغوا هلا ميزك لصارو أوكي بقاس نقول شيو سيد لغوا شغل لها هدي أمس سيتشو جيان يا هدي كم بحيان يحدود دخل مارت خلاف حدود يلا يو حاجة أمنية كله لغوا هلا تبوت نسوق على تو مركب هو حاليا بعد دوشة عصب بخير على كبعدي وقالك عصب دي ماذا ما هدو قال هذا سيتشو يبى صن غلا خنات تشوجا مرة بين للي ماذا نيو على سياسة عصب يصير شيء عصب قبل كأه inta aan marka arintan la xalinin oo marxaladan lagu jiro in wax dhibaato ah ama saameyn ah ku yeelanayaan howlgaladii in maxalirada amisom ay uga mid ahaayeen Djibouti ciidamada Soomaaliya ka joogay ma xukumeeyaan xukumeeyaan karaan hada Djibouti way ka jawaabtay already oo iyadu waxay u artay in ay yahay barnaamijkan go'aankan go'aan sax ah oo gudduhu ay si cadaalad ah maartay oo aan cidna la jirin ay ku shaqeeyeen iyadu ka jawaabtay سؤالنا هذا إذا مشغول سكوا أو دور شذا ذي أو أنت ذا حد ماشي مريضه مركب وحابان تاي أنا ما هنقول إن الدب قلنا عن دور شذا كبعد
inta ka horeysa dadu hadda diyaar u ah inay galaan waa yarta ama ma jirtaba. Laakiin waa loo baahan yahay in Soomaalidu ay dib isugu noqoto iyaga laftigooda oo arrintan qeybta ay ku leeyihiin in waxa kana dhacaan inay ogaadaan, kadibna ay noqoto markaas in labadii waddan dib loo hadlo. Waayahay aada u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Muxyiddiin Cali Yuusuf oo barnaamijka igala qaybgalaya.